الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان شعبك الصومالي ميلو جوغان با بهذا صحافة دا عيدك استبا ميش اي جوكتو عينكو سلامة سلامة السلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انت اسكدب ورصحافة دا كان وحكو سابسيني هاي حالة ذي يودن بي دالك كدعي مركوري آدي آدان وحنا هاي وحي دعي دالكان وحو صومالي دباتوين فربادان وكو آدن أهرمها السياسة دا مرحلة وجودا بيسنا وحال لغون جري دورشة لغو سوه الشيي ومدة سوه سعوتي أو حل دبانا دقار أي صوب بحين أنا قدام وحان قدرين إني إن لا صحو دورشوين كا إن غدان دورشوين هفن عدالة ده لغو كرسونا كارو نتيجة وحكو أول أه وكيني كرتا قرن نمضى سوما دي دولة نمضى إني هرأو سعوتي إني كسوا بحضو لكن نسيب دهر وحي دعاي شلي waxay ahaayeen wax aad iyo aad loo xumaado ee ra'iisul wasaaraha loo xil saaray doorashooyinka inuu qabto in la isku dayo sharci darrada shaqada in looga qaado xafiiska laga xirto loo adeegsado awood ciidan waxay noqotay arin aruntii aan la filaynin aad iyo aad u xun taas marka waxaan la wadaagayna dadka Soomaalida meel joogan bay adduunka ba inaan aad iyo aad ugu xunnahay ayna tahay tilaab aan sax ahayn ka weecatay sharcigii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee dowladnimada intaas markii aan ka gudbo marxaladda hadda la joogo waa marxalad aad xasaasi u ah u baahan siyaasiyiinta iyo dadka Soomaaliyeed iyo adduunka inta gacanta siisa Soomaalidaba inaan awoodeen isugu geyno dhamaystirka doorashooyinka lana saxo khaladaadka ka jira iyo mugdiga taas wada aan ahayn oo furan ma jirto wada kasta oo taas ka soo hartana waxay horseedi kartaa burbur iyo dhibaato diyaarna umaha dadka Soomaaliyeed inay mar kale galaan mugdi siyaasadeed iyo dhiig daata. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxaan ka bareynaa quluubta inuu hanuuniyo, dariiqa wanaagsan ku hanuuniyo. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaad ogtihiin amni darro, gaajo iyo macluul iyo abaaro. Maxaan ku yiraahdaa kala qaybsanaan. Cudurkaas maanta COVID-ka ahoo cid ka warhaysa aysan jirin, si gaar ugu dadaalaysa aysan jirin, ayay la daalaa dhacayaan. Marka waxaan rabnaa inaan soo jeedino in madaxda dowlad goboleedyada iyo ra'iisul wasaaruhuba ay dardar geliyaan arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka iyo mugdiyada jirana la saxo, horena loo socdo. Arrinta labaadna waxa waaye dadka Soomaaliyeed maadaama ay macluul adag ay jirto in loo istaago ayagana sidii dadka tabaaleysan loo gargaari lahaay dadka waxaystana ay gacan uga geysan lahaayeen dadka wajiga leh wajigooda ugu gidi lahaayeen adduunkuna ugu soo gurman lahaayeen waxaan rabaa sidaas oo kale in ciidamada qalabka sida oo loo barbaariyey ama loo abaabiyey inay ka difaacaan dalka cadowga dadka Soomaalida ay difaacaan ay ka shaqeeyaan sareynta sharciga iyo cadaaladda inaan loo adeegsan siyaasad iyo dana gaara oo ay ku ekaadaan wixii loo aasaasay ilaaliyaan sharciga dhowraan sharciga iyo mabaadi'da dowladnimada aysan ku milmin maxaan ku yiraahdaa siyaasadda ciidan shacabkiisa la diriray waa ognahay meesha uu ku dambeynayo marka waxaan leenahay Soomaali haddana maanta waxaan khibrad u leenahay waa khalad siyaasi ah oo dhaca iyo ciidanka loo adeegsado dana siyaasadeed oo lagu dhibaatay shacabka meesha uu ku dambeynayo marka iyagana waxaan leenahay ilaaliya sharafka dadka Soomaaliyeed iyo karaamadooda iyo wixii aad u dhaarateen oo dhaxanta aad u jeefateen qorraxda aad u joogteen aad u dhaawacanteen saaxiibadiina ay u dhinteen ilaaliya oo ah inuu sareeyo sharciga amniga la ilaaliyo waxaan ognahay xilliyadii la soo dhaafay ciidanka qalabka sida in loo adeegsaday siyaasada aan loo adeegsanin wixii loo abuuray oo aheeday cadowga Al-Shabaab oo naafeeyey horukaca iyo horumarka dalka in lagu waajaho iyadoo dhaqaalaha iyo juhdiga ku baxaya in laga qaado shacabka Soomaaliyeed in adduunka ay ku deeqaan runtii waa nasiib darro in weli loo adeegsanayo ciidamada qalabka sida siyaasad iyo cadaalad darro iyo dulm iyo la hor istaago doorashooyinka waxaan rabaa inaan uga gudbo madaxweynaha xilligiisu dhamaaday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo
dadka Soomaaliyeed waxay ku muujiyeen kalsooni waxay ku siiyeen codkoodii waana lagu la shaqeeyay intii karaan ah doorashada hadda socota qayb ayaad ka ahayd adaa hoggaaminayay oo soo saxiixday raalliyaad ku ahayd adoo raalli ayaad ku wareejisay baarlamaanka hortiisa waxaad ku wareejisay ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaruhuna inta aan ognahay wuxuu ku mashquulsan yahay hirgelintii wixii loo xil saartay oo ah doorashooyinkeenu hirgeliya marka waxaan ku leenahay u daa ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ha ka faragelinin xilligaaga waa dhammaaday dadka Soomaaliya iyadoo xilligaaga dhammaaday inay kula shaqeeyaan oo ay ka aamusaan ay goosteen marka ku darsanin inaad adiga cid kale sharci darro xafiiska uga qaado maanta waxaa kuu bannaan waxaa waaye ra'iisul wasaaraha inaad ku garab siiso doorashooyinku inay dhacaan maanta qofka kursiga fadhiya wax alla wixii doorasho u baahnaad heli kara waa adiga marka inaad doorashada hor istaagto waa nasiib darro waana waxaan la filaynin dad murashaxiina oo adiga kula mida oo dalkan soo hoggaamiyey raba inay hoggaamiyaan ayaa bannaanka jooga oo doorashada aan qayb ka ahayn waxayna ku qancaan inay doorashadaas ka qayb qaataan marka waxaan ku leenahay carqaladda ka daa doorashooyinka labo ciidamada qalabka sida ha u adeegsanin siyaasad in badanaa soo samaysay waa lagu soo dadaalay meelaa la soo gaarsiiyey wiilasha dhallinyarada ee hamiga u leh inay dalkooda u adeegaan ha marin habaabinin sidaasoo kale ummadda Soomaaliyeed maanta hami waxay u leedahay inay ka gudubto marxalada adag oo aysan ku laabanin marxalad mataqaanaa dhiig oo daato ayadana sabab ha u noqonin intaas markii aan ka gudbo waxaan rabaa dowladnimada Soomaaliya sida u jilcan tahay inaan waxyada dul istaago tilaabtii shala dhacday waxaad garan kartiin waxa khalal dowladnimo ay dhalisay sanadkii lasoo dhaafay hay-adaha dowladdu maalinta ka dambeysa waa sii wiiqmaayeen laakiin maalinba maalinta ka dambeysa marka siyaasiyiintu ay qaadaan tilaaban wanaagsanayn waxaa dhacaya ciidamadu inay kala furmaan taasna waxa waaye hareer marka sharciga la hareer maray waxaan rabnaa dalkan inuu noqdo dal ku dhisan sharci dal ku dhisan doorasho xor oo xalaala dal ku dhisan cadaalad inuu noqdo taas ma aha mid laga tanaasuli karo madaxweyne aan looga tanaasuli karin ra'iisul wasaare aan looga tanaasuli karin baarlamaan aan looga tanaasuli karin cid walba oo isku dayda inay hor istaagtaan looga tanaasuli karin marxaladda dowladnimadu waa marxalad soo dhismaysay maalin walbana dadka Soomaaliyeed waxay helayeen khibrad dowladnimo oo keenaysa inay ku far adeegaan sharciga marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed inay ku far adeegaan sharciga doorashadana la xoojiyo cid kasta oo dariiqaas dariiqaan ahayn rabta inay marsiisan in laga wada hor yimaado ugu dambayn waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladaha dan ee Soomaaliya oo garab istaagay ayagoo mahadsan dalkan waxaan rabnaa inuu noqdo dal dimuqraadi ah waxaan rabnaa dal si nabada isu doorta si nabada xilka isugu wareejiya inuu noqdo gacan ku siiya shacabka Soomaaliyeed sidaas waa mahadsantiin.